iyadoo ganacsiga Soomaalida Mareykanku uu Hamid Sare u sii kacayay maalin ba maalinta ka dambeysa uuna sii kobcaya ayaa waxaa ku soo biiray moolkii ugu weynaa ee ay Soomaalidu leedahay balse ka duwan kuwii hore 614 Capital Mall waxaa laga hirgeliyay Columbus Ohio gaar ahaan halkii hore uu ahaan jirtay saraaga groceries waxaana taabagelinta moolkan ama xaruntan ganacsi ay ka timid maskax iyo maal ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida Mareykanka moolkan waa mid loo diyaariyey hab casri aadna ka helayso wax kasta oo daruuro ah nolosha aadanaha sida maqaayadaha oo dhowr nooca kala duwana qudaarta raashinka dharka helista kaararka caafimaadka inshuuransiyada ama caymiska iyo goobo loo diyaariyey inay caruurta ku ciyaaraan oo ku yaala gudaha moolkan haddii aad danaynayso inaad hesho goob aad ganacsigaaga ka bilaabato ama aad u soo rarato mid aad hore u lahayd waxaad helaysaa goob ku habboon oo laga shaqeeyay nadaafadeeduna ay sarreyso xafladda xarigjirka moolkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay xildhibaano ku jiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan magaalada Columbus ayaa waxay u dhacday sida tan Assalaamu calaykum Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for joining us at the grand opening at Saraga Mall, 614 Capital Park. Abdi Adan will have the rest of guest speakers. Galabta halkan waxaan u joognaa furitaanka moolka la yiraahdo Capital Mall oo ku soo biiray ganacsatada Soomaalida ayna leeyihiin dad Soomaaliyeed. Runtii sharaf bay noo tahay iyo farxad inaan galabta goobjoog ka ahaano. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inta soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay marka waana u ducaynaynaa guud ahaan dadka Soomaalida gaar ahaan businesskan in Ilaahay barakeeyo بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد waxaan rabaa inaan u yeero musharax Hussein Jabir haddii aan la misu kalmad halkan uga yiraahdo Sidi waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qaybgalo furitaankan moolkan maarti oo cusub oo saa u qurux badan loo furay aad iyo aad u mahadsan tihiin aniga markasta aan meelaha public imaado waxaan ka sheegaa waxa i farxad geliyay markaan arkay Somali business markii guulaha ay gaaraan 1993 magaalada waxaan ku joogay 13 qofood marka guush la gaaray Soomaalida throughout the 3 decades waxa meelahan ka muuqataa 13 qofood maanta ciidda markii la gaaray hal meel aan ku qadeyn jirnay maanta waxaa jooga boqolaal kun oo Soomaali ah waa guushi aan gaarnay immigrant ahaan waa ka muuqanaa dadka kale waxyaabo badan aan kaga bedelanahay alxamdulillah maanta meeshaan haysan email ka fiican north side kana maarta shaqo fiican ay qabteen I hope and pray in a west side kana ganacsiga nolo keeno Saciid Cabdi Afgab Saciid kusoo dhawow saa kalmadaad halkan uga tirahay walaalaha ku soo dhawaada 614 Capital Mall waxaan moodaa moolka inuu ka casrisan yahay kuwii hore waxaan u mahadnaqayaa Cabdi Naasir iyo tiimkiisa oo dhaqaale badan geliyay moolkan su'aalu waa dad hal abuur leh markaan imaanaynay dee waxaan u maleynayaa waxba lama haysan haddana maanta Somali millionaires oo badanaa jira marka waa arrin annaga aan dhexdeena isugu hambalyeyn karno waxaa kaloo moolka qayb ka ah oo degan gabar community activist ah Milgo ayadana saloon weyn ka furtay marka ganacsatada kulli waan u hambalyeynayaa waa nuur noo soo siyaaday waana mataqaana wax lagu farxo inaan heerka maanta aan gaarno dib haddaan ugu noqdo aanu magaalada ilaa 1998 aan soo degay ma ay jirin waxaan maleynayaa maqaayadda ugu horreysay yaa xilligaa la furay haddana ganacsiga moolasha iyo dukaamada iyo ganacsiga Soomaalida ku leeyahay laba soo koobi karo marka aanu soo hambalyeyno aan dhiirigelino mataqaanaa hadda maalgelinta ay sameeyeen ganacsatadeenna waxaa laga iibsadaa loo yimaado waxaan rabaa inaan u yeero inaad si weyn u taqaaniin musharaxeennii hore ganacsade aqoonyahan farxaan jeeta cala dhuux su'aalkan kalmadiisa uga yiraahdo marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadkii iska lahaa visionkan oo hawshan isku soo dibriday ay meeshan ka dhigay meelaha ugu fiicnaan doona magaalada Columbus caadiyan meeshaanu waxay ahayd meel bahla galeena markeedii hore oo businessku xirmay oo loo kala cararay waxyay ku fiicnayd waxay ahayd meesha hadda food desert ka jirtay iyo shops ahaan
ان ما دام دتك الصوماليه سبيريت كود انتربرنورشيب في عن كل شيران وحي ابورن بزنس وحي ابورن اني شقاليسيان دتك حافله دغنا marka taas waxay ku tusaysaa dadka Soomaalida yeerkii u fakarayaan markay noqoto isgobol ahaan minority businesses go kale dadka Soomaalida waa dadka aad ugu firfircoon waana ku faraxsanahay in aan aragno ficiladaan oo kale waxaan rajaynaynaa meesha ku taala meesha waa private location way xaafadana waa xaafad aan ugu markii hore aan ku soo koray waxaan rajaynaynaa in aan ugu hambalyeeyo aan ugu ducayno dadka bishka iska laha waana meel aad u qiimo badan in xogaa promotion hadaan ku dooriyo iska bixisan meesha wali available ee marka hambalyo markale waxaan ugu rajaynaynaa guul iyo horumar barnaamijkan aan ku soconayna waxaan rabaa inaan u yeero gabar community activist ah wax badan u soo shaqeynaysa community gan ganacsatada community ga kamida milga muusa say halkan kalmado uga tiraahdo waxaan kale idin ku ducaynayna qof kasto halkan degan business kaaga ilaahay ku barakeeyo dadka kale oo janibiga aan la degan daqiiqadan siin doona milka soo dhawow assalamu alaykum dhamaantiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ganacsatada ee moolkan 614 capital mall waxaan hambalyo u diraya si gaar ah si guudaba dhamaan dadka dhiirigelinta isiiyay nala soo degay moolkan chaaniska ku qaatay moolkan cusub maadaama uu ahaan jiray garoosariga saraaga mool waxaan kalo leeyahay waad ku mahadsantihiin ganacsatadii maaragtay dhisatay businessyada iyagana waxaan leeyahay inta dhimana soo guura naga soo qayb gala moolka iyagan horta hawl badan baa gashay shaqo badan baa gashay waxaan u mahadcelinayaa dadka patronska ah ee customerkayaga ah ee maalin walba na support gareeya waqti walba noo yimaada nagu aamina inaannu waxyaabo kala duwan u qabanno aanu saalan baan meesha ku leeyahay community activist na waan ahay magaaladan waxaan soo degay 2012 ka aakhirkiisi ilaa maalinta ilaa hadda ganacsi nafteedana waa ugu jiray professionalna waa u shaqeysanahay marka waxaan leeyahay wax walba aad u qaban kartaa community-gaaga adiga oo ku dadaalaya inaad horta naftaada wax u qabato marka waxaan leeyahay hambalyo waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaanka martida loo yahay xildhibaan Ismaaciil Maxamed ay soo garab istaagaan Xuseen Jaabir Farxaan Jeyte Cabdinaasir si official ah loogu furo business-kan hadii aan la idmo marka geesihiisa imaada kalmadaadana ku soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفكان واحد لما اسماعيل محمد آد إياد رونتي بفرحان نوغو تاي ما انت إنان شوغنو مول كيني ولالكي عبد الناصر رونتي بدح وتاقيني هاي سأولو سعوتين مول كان فرحات بينو تاي رونتي ما انت إنا دهفور كيسي ويا هاي رونتي واحان حصوطا دير واحان مليني سند كورو عملني كل دواد مركي يعني عبد الناصر اكو ذا هل إني ميشان وفرن ربي رونتي هل جنك وصوم مري رونتي مدد أن وراغة قريني إيميل قريني سيدا رونتي وصور ربا قناعسي يعني نقول نقضو سبشلي هدفك وها إن ستورو yar Soomaalida ka furan karaan runtii oo qaybna tahay de goosriyi qaybna u tahay ganacsiga marka waa ganacsi ka duwan kuwi kale aan qaanay runtii quruxdiisa iyo ballacintu leeyahayna runtii ka weyn intii hor dhan baan qaanay marka again mar labaad iyo mar saddexaad walaalkay Cabdinaasir ugu duceynayaa Ilaahay uu barakeeyo ganacsigan insha Allah waan u jeedaa Soomaalida hormarka ay soo sameynaya markasta sanad kasta waxaan u jeedaa ganacsiga inuu sii ballaarmanayo in ganacsiyo unique ay soo galiyaan community-geena waana waa runtii hanti bulshada guud soo siyaaday sababta ay ku tahay runtii again waa dadka halyeyga magaaladeena waa Cabdinaasir runtii ganacsigaana runtii again hadafku waa inuu sii ballaarmado xitaa runtii adeegyo badanna bulshada ay siinayaan marka mar labaad iyo mar saddexaad Cabdinaasir kugu duceynaynaa Ilaahay kugu barakeeyo insha Allah runtii Soomaalidana runtii ganacsi ka faa'iidi karaan waaye quruxdan iyo qiimahan leh marka again mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay kugu barakeeyo kusoo dhaweynayaa walaalkeen runtii mulkiilaha ganacsigaana runtii walaalka Cabdinaasir thank you very much بسم الله waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkeena mahad ballaaran baad idin jeedinaya dhamaantiina ka soo qaybgalka ka soo qayb gashan noocyada kala duwan ee bulshada maamulada madaxda magaalada dhamaantiin ganacsatada kulligiin aad baan idinku mahadcelinayaa sidoo kale to ma soo koobi karo magacyada laakiin cabdi aadan oo haddii noo xiriirinayay madaxweynaha khaaska anigana ninka tababaraha ee Saciid Ismaaciil oo aad ogtihiin waa khasab ku tahay xaafadiisii aan joogno wax badanna isla soo marnay
جابري أدي أدبا ما سنتاي أدو وستيجي نوغي يميت أن جيت أن ملاح سرع وأن سوغي إنو إن مرتبدو دو كورسي صعطو رمانتي إن أدبا دين سلامايا صحافة دا كالدوان ماشا نوغو تميت لن يرادا رمانتين Thank you very much. مركلات واحد الله هاي ما هاد وين هاي ذنك جارتو كسوقب قل كنا. سدوا كلاتو مول كان مركان جدال وقولنا قدو جناح سيدا وح بدن أيام كسو جرني وعن رجينا مول كان إنه نقدو قدوميها مولشة سببتو آه ومول آد وبلارن أوله رمان قيبها كل دوان سدوا مولشة ووين أكله مول كان سدوا على أركيسين waxuu leeyahay grocery aad u weyn oo wax walba laga helaayo maqaayado balaaran oo isku xiran ice cream iyo macna fast food aan cafeterial kala duwan ma aan meel hal maqaayad ku taalo choice kaaga ciyaari karta inta aad timaadid dukaamada waa nambarka ugu badan oo dukaamo qolal marka la yiraado Columbus oo haya moolka ugu weyn weey marka insha Allah nooc kasto aad doonaysid waa ugu iman kartaa sidoo kale to waxaan rabaa inaan bulshada u sheego reer Columbus masajid weyn ayaan gadaal ku leena waxaan kaloo leenahay oo aan mall Soomaaliyeed wili lagu arag meel kasto uu ku yaalo maweelada caruurta entertainment gadaal waxaan ku haynaa mashiinada ay caruurtu ku ciyaaraan oo dhan hooyo kasto waxay keensan kartaa caruurteeda ayadiiba meesha ku lugayn kartaa caruurti ba iman karta waxa weeyaan waa meel masajidki marka geysid caruurti ay kugu ciyaarto gameski adiga aad ka shoob gareyso cafeteriyankaagi waxa ay odhan isugu yimaadaan isla moolkan wuxuu noqon doonaa insha Allah meel aan ka dhaqaajino community-ga qaybaha musharaxiinta sidoo kale to iyo hawlaha guud ee community service-ka sidaas daraadeed dhamaantii waa idin mahadcelinaya moolkuna waa furan yahay insha Allah aan waxaan rajaynayaa inuu xildhibaan ku xarga nooga jaro moolka maadaama aan xafadiisi aan ka furnay moolkan yeah my name is Winfried Tegono Orl so I'm very happy to Saraga International so 350 Cleveland Avenue so I'm so happy to Nasi manager and the another friend with me so I'm Asian I'm presenting for all Asian for store and then the Saraga International. So I'm so happy again. Mwen kontan jodi a pou mwen seman ve nou, tout nasyon sa ki ansam. Mwen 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 se Haitien, mwen kontan mwen fe parmi nou. E nou reprezenti, nou se Haitien. Mwen reprezenti Isabella store. Tout sa bezwen wap veni la dan nou. Mwen fye paske mwen nan mitan nou tout ki la. Da komes. Aujourd'hui, nous sommes heureux et nous sommes très contents de pouvoir participer avec vous de cette grande ouverture. Nous sommes haïtiens, nous avons deux langues officielles, le créole et le français. Eh bien, je crois qu'aujourd'hui, c'est un grand jour pour nous, surtout pour le secteur commercial. Nous réjouissons de cette grande ouverture et nous espérons que tout cela va bien. Tout ce que nous vendons ici doit être vendu à un prix très abordable. Nous disons merci à tous ceux qui sont venus ici et nous le remercions encore une fois. Et we are very happy to come here because we are Asian. We take part in a grand opinion. This opinion is not only for today, but for a long time. Or we thank to everyone we come here. Thank you, everybody. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay inii barakeeyo ininkana bisinka u qabta xildhibaanka xariga ka jaraya waxa garab taagan ganacsatadii iyo xildhibaanadii mustaqbalka dhow waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaano runtii furitaanka moolkan waan ku faraxsanahay xoog waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaano furitaanka moolkan cusub oo qayb ah aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdi Nasir
وعن فلها برامج كأنت أصلاً كسر جبينين. بزنس كالله بركة يو توفيق لنا الله وافجيو. إن عزومات اللي عزومان وكويمت ولالك يواك قبا ما شاء الله. فنان دعينا ويلي جي ماركتين. شيخ فنان. ما أنت أنا دعينا يا ما شاء الله الله بركة يو. الله بركه الله بركه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا نيغو اه محمد حسن مانتا وحا هلكان ايشك انا كسو قيب غلي ان جراند اوبننكا اما فورتانكا بزنس كعصب وين متقانا مامولكا عبد الناصر وكميدي هاي مامول قفكو وين وكميدي هاي ان غناسيغان اما بزنس كا مولكان وين ان سومااد فورتو مولكا اوغو ري نوعيسا او لاغ فوراي كولومبوس اوهاي لاغ فوراي وا كان اوغو هوراي اوغو وين een marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo businesskii macni een Soomaalida ay ku wada deeydaan oo kaleeto Soomaali badan ayaa ka soo qayb gashay een businesskan waxa kamid ah een dukaamo badan ayaa ku yaalo kamid yihiin een dhor maqaayadada ay ku taalo waxa ku yaalo mataqaana ay sheegeen timajarayaasha waxa ku yaalo dharka een businesska noocidiisa kala duwan ayaa ku dhaxayalo marka business noocisa kaleeto oo Columbus lagu arkay Soomaali ay leedahay een lama arkin marka Soomaalidu waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan een maamulka aad ay u maasan yihiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala u saaro nurka